مرشح مدحون الكحيين كحزب معارض كوطني امباسطور محمد علي او عبدي وفت وقامني ومالمي وتنبيسي كرمير وعي كرين الكمري ديجانة دهوسي مادة كوبالة دعوض لي السلل تأي بلوشد ديجانة ده سوقو براروو كلا عينينا يستوان كليان ويقاتان كارك عبحين تهيسو مالي لان مرشح ايا وحا وفت جوكوه ليني يحل دبان مختار حسن ميلاني يسراكيل سرسر وكترسن حزب معارض كا ee wadani wadtiga ayaa waxa ay marin deegaanada iyo degmooyinka kala ah Garissa Lugaya Gargaara Garbadadar Cali Hayd waxaana bulshada deegaanadaasi ay la qaateen kulamo ay ku baraarujin lahaayeen in ay istiwaan galiyaan sidoo kalena waxa ay kormeereen goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha wafdiga ayaa markii ay kormeerkooda soo dhameysteen waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani iyo odayaal waxaana bulshada deegaanadaas ugu baaqeen in ay istiwaan geliyaan halkan joognay waxa weyn degmada Garbadadar gaar ahaan iskuulka hoose dhexe degmada Garbadadar oo ka ah goobta mataqaanay degmada oo ay ka socoto diiwaangelintii muddo dhowr 10 maalmood ah aan dadka waxaan ugu baaqaynaa maan horay ugu baaqaynaa inay istiwaan galiyaan dadaal badan iyo hawl badan oo la galay oo mataqaanada lagu diwaan gelinayo waana gabagabadii dadka waxaan u sheegaynaa dadweynaha eeriyada Garbadadar ama goobaha ku dhow inay istiwaan galiyaan ay xarunta yimaadaan hadii la awood loo ogolaado halkan aan joognaa waa Garbadadar waa degmada Garbadadar waxaana ka socota diwaan gelintii kaarqaashada kuwii halaabay iyo kuwii cusbaaba waxaan ku nimidnay wafdi xisbiga wadani oo uu hoggaaminayo Maxamed Cali oo Cabdi iyo xildhibaan Mukhtar Xasan Meydane iyo wufud kale saraakiil kale oo matan xisbiga waxaanan ugu nimidnay inaan ku abaab ku dhiirigelino dadka kuna matana una sheegno sidii ay kaarka u qaadan lahaayeen waa janis ay fogtahay xilliga dambe ee ay iman doona aanan cidig sheegi karin maanta ku haboon inay mataqana kaarka qaataan marka waxaan anagoo soo marnay Garissa Lugaya Gargaara oo intaba mataqana maxay ay ka socotay isdiiwaangelintu dhamaantoodna waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaangeliyaan u sara joogsadaan nin waliba kaarkiisa qaato qof tirsan uu noqdo oo dalka Soomaaliland ka mid ah oo kaarka gacanta hadaanad kaarka haysan kama mid tihid qofka reer Soomaaliland tiradana uguma jirtid waxa tirada ugu galaysa oo ka mid noqonaysa waa kaarkaas oo qaadato tartamaha lagu jiraa gobolada tartamaya degmooyin baa tartamaya tartanka codka gobolkuna inaad sarow qaadaan anigu boorinaynaa waxaan ku wareejinayaa waxaan lahayn waftigii ballaarnaa ee xisbiga wadani hoggaaminaya musharax madani waxa ku xigeen Maxamed Cali gudoomiye ku xigeenka Abe Abibakar gudoomiyaha xisbiga gobolka Rooble xildhibaan Mukhtar Meydane iyo Cabdillaahi dhamaantay waxaan u soconaa wacyigelin bay ahayd wacyigelintaas oo ay in kaarka si fiican loo qaato way tartamayna ku jirnaa gobol ahaan iyo degmooyin ahaanba marka Garbadadar waxaan ku baaqaynaa inay kaarka qaataan wixii ku halaabay iyo wixii maxay hadan hadda cusub inay wada qaataan oo isdiiwaangeliyaan waxa weeye kaarku waa hubka ugu muhiimsan ee qofku u jecel yahay inuu ku saari karo qofka uu naceeb yahayna uu ku ridi karo marka waxaan ku baaqaynaa dhammaan intaa u dhow Garbadadar iyo hareeraheega dhammaan gobolka Salal iyo Awdalba inay kaarka gabagaba Facebook koowaad baa gabagaba in kaarka xog loo واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها